warbixintan falaqiinta waxaan ku soo gudbin doonaa turiga oo ku hanjabaya inuu daminayo hasbadaha saliidda ee israel ay quudanayso oo walaac ballaadhan ay ka muunjiyeen warbixinta ee israel balse maxaa ku waajibay in turiga uu damiyo qhasbadaha saliidda ee israel u diyaar garooba iyadoo sii socda weerarkii khasa ankara iyo wajahysa baaqiya inay joojiso shaxnadaha ee saliidda ee israel iyadoo durbe ay soo baxeen dhowr tallabooyina oo turig ay ka fiirsanayso si ay u xanibto gaaska ugu weyn ee guud ahaan isra'eil ay quudanayso markii dhuumaha saliidda ee bakuu tablis siihaan la furay labadii kun iyo lixdii ayaa waxaa lagu ammaanay inay tahay bundada ganacsiga ugu muhiimsan ee isku xidi doonta aasiya iyo yurub dhumaan oo dhawrkooda yahay kun iyo toddoba boqol iyo lixdan iyo siddeed kilomiter oo saliida ka soo qaaday aserbaijan sinamara turkiga ayaa qaaday soddon milyan oo tan oo saliid ciidhina sanadkii labadii kun iyo saddexi labaatankii iyadoo laba boqol iyo labaatan iyo toddobo fooste oo saliid ceedhina laga qaaday degadda seehaan laguna raray saddex boqol iyo saddex iyo toban booyadood laakiin bilay ugu dambeeyey iyadoo dagaalka israel ae ku hayso qaysa uu sii socdo ayaa dhuumaaney rasaas waxay kala kulmeen dadka u ololaya falastiiniinta oo ku andacoonaya inay sii horinayaan dagaalka israeil ee ka wada dhulka la ga-doomiyey iyadoay ku baaqiyaan madaxweynaha turkiga ordogan in tallaabo uu qaado sidii loo xidhi lahaa ordogan dembi batroolka ayaa lagu yidhi boorado ay wateen koxaa u ololaya falastiiniinta ee lagu magacaabo kun kun dhallinyaro falastiina oo ku mudaharaadaya meel u dhow xisbiga cadaalada iyo horumarka ee talada haya ee istambuul jimcihii waxayna ku dareen joorji qaybka qaadashada xasuuqa ee israel weli su-aasha ugu dambeysa ayaa in turg uu ku qancin karo aserbaijan oo xidhiidh wanaagsan lala israel inay joojiso qulqulka saliidda ee israel wargeyska midhalista ayay soo xigtay markii ay sii kordheendhalaaciynnada iyo mudaharaadyada ee gudaha turkiga ka socda ee lagu dalbanayo in guud ahaan turkiga ay jarto dhuumaha saliidda ee sii mara dalkeeda ee usii gudbaya israel turkiga ayaa qaatay talaabooyin ay ka mid yihiin si aserbaijan gu cadaadiso inay xadhibto dhammaan dhuumaha saliidda ee u sii maraya dhinaca ee israel saraakiisha turkiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladda aserbaijan oo xulufola ah turkiga aysan sidoo kale ku faraxsanayn sii socoshada ee dagaalka khaza laakiin waxay sidoo kale ay sheegeen in baku aysan doonayn inay ka fogaato ballanqaadyadeeda ay samaysay iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhinaca ganacsiga mudaharaadyadan iyo turkiga waxay ku qasbeen inuu wajaho su-aalo dhinca sharciga ah oo ku saabsan inay waajib ku tahay inuu ka hortago shixnadaha shidaalka ee u socda isra'el iyadoo shidaalkan uu maro dhuumo aysan turkigu lahayn iyo saliid aysan soo saarin si kasi weyn su-aalahana iyo ah mid muhiimad gaara leh haddii maxkamadda caalamiga cadaaladda ay gu-aamiso in isra'eil xasuuq ay ka geysanayso khaza waddamada ay ka mid yihiin turkiga aserbaijan iyo kasakhistaan ayaa loo arki kara inay ku xadgudbi karaan waajibaadka ka saaraan kohortagga xasuuqa iyagoo siinayo shidaal iyo alaabta ciidhin israel iyadoo toddobaadkii hore ururka caalamiga e oll chang international oo ah koox u ololeysa dhinaca shidaalka ay sheegtay in boqolkiiba labaatan iyo siddeed saliidda ciidhin la siiyey israel intuu u dhexaysay koob iyi labaatankii oktoobar ee labada kuniyo saddexi labaatankii ilaa iyo labay labaatankii luuliya ee labada kun yo afar labaatanka oo ka timi aserbaijan salidan ee ciidhin ayaa waxaa lagu keenaa dhuumaha bakuu tiblis sihaan oo inta badan ay leedahay inay maamusho shirkadda b b ayay sheegeen kooxdu iyadoo salidan ciidhin booyadaha looga raro dekada turkiga ee sihaan si loo gaadhsiiyo isra-el saraakiil turkiga oo ka gaabsaday magacyadooda in la shaaciyo ayaa u sheegay wargeyska mid dhalista ai in mas-uuliyadda ee turkiga ee shidaalkan ay xadidan tahay anagu ma lahin dhuumaha b b ayaa iskale mid ka mid a saraakiisha turkiga ayaa sheegay waasaliidda aserbaijan iyo kasakhistaan iyaga ayaana iskale oo qaadanaya mas-uuliyadda ee ka imaada sarkaal sare oo turkiga ayaa sheegay in heshiisyada dowladeed ee labadii kun iyo labadii ay martigelisay turkiga si shuruudaana ay ku xidhnayd in si xoro loogu shubo dhuumaha shidaalka haddii kale dalka turkiga wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu bixiyo lacago magdhow ah u aad u tiro badan heshiiskan maxay sidoo kale turkiga uu ku waajibinaya in mas-uul ay ka tahay dibdhac kasta oo dhismee ama shiidaala iyadoo loo eegin sabaabaha inta waxdheer ballanqaadyada muddada dheer ee turkiga iyo kalsoonnida lagu qabo bixiyee tamarta dhedhexaadkaa aya halis ku jiri doonta turkiga ayuu yidhi sarkaalka ee turkiga qaar badan oo ka mid a dadka ku noolan kara ayaa tilmaamay in dalalku ay tahay inay ixtiraamaan qandaraasyada hore iyadoo tusaale ay usoo qaateen sida yukrain oo weli u ogolanaysa in gaaska ruushka uu sii maro dhulkeeda si u gaadho wadamada yurub dad qaar waxay sidoo kale xuseen in marka foostooyinka lagu raro booyadaha ee siihaan mas-uuliyiinta turkiga aysan ka warqabin in shidaalkan uu toos u aadi doono israa'el sidoo kale marka ay timaado raritaanka maraakiibta qaar ayaa sita calanka ee dalkooda amaa shidaalka caalamiga waxaa inta badan ay iska diwaan geliyaan calaamadaha waddamo kala dugan badiya jasiiradaha yaryar ujeedooyinka ka fogaanshaa cashuuraha iyo sidoo kale mas-uuliyadda ee sharciga si kastaa noqotae mulkiilayaasha maraakiibta waxay sidoo kale si fuduud oo deg dega u bedeli karaan calanka markabka si a ug yarayaan kqharashka oay ga fogaadaan dhinaca sharciga sidoo kale meelaha ay marayaan maraakiibta ka dhoofaya dekedda turkiga ee siihaan maaha kuwo gacanta aan ku hayno ayuu yihi wasiirka tamarta ee turkiga oo la hadleeya warbaahinta ee turkiga oo ka falcelinayay dalabaadka ballaadhan iyo mudaharaadyada gudaha ee turkiga dalbanaya in turkiga uu xidho dhumaha shidaalka ee soomari dalkiisa ee kusii jeedaa israeel sarkaal turkiga ayaa sidoo kale u sheegay wargeeska medhelist i shidaalkan waxay iibisay shirkadda ee b b wax shaqaha kuma lahaa ankara sarkaalka wuxuu sidoo kale sheegay in inta badan shidaalkaasi laga iibinayo qofka iibsadaha indabooyado ay ku dhex jiraan badweynta tiyaab cali oo maamulaha xarunta caalamiga ee cadaaladda ee falastiiniinta oo fadhigeedu yahay london aya sidoo kale sheegay in dowlada turkiga aysan si fudud meesha uga saari karin mas-uuliyadda suurtagalkaa ee ka saaran sharciga caalamigaa inkastoo aysan dowladda turkiga si rasma u lahayn maamulka ee dhuumaha shidaalka haddana shirkada turkiga ee loo soo gaabiyo t b c waa shirkadda dowladda ee dhinaca batroolka waxay leedahay boqol kiiba lix shirkadan turkiga ee iskale boqol kiiba lix iyo sidoo kale agaasimayaasheedu waxay u badan tahay inay si toosa u qaadaan mas-uuliyadda in ka badan tan dowladda ee turkiga ayuu sidoo kale yidhi maamulaha xarudda ee caalamiga ee cadaalada falastiiniinta si kastaa noqotay laba qareen oo dowladda turkiga matalaya maxkamadda caalamiga ah ayay isku khilaafay arrintani waxayna sheegeen in saamiga boqolkiiba lix ee shirkada batroolka ee turkiga aysan awood u lahayn in wax maamula ay ku yeeshaan dhuumahan ee shidaalka maadaama shirkadda b b ay leedahay saamiga ugu badan anay si toosa u kormeerto shirkadaha shidaalka ee aserbaijan tusaaleahaan haddii ay jirto cunuqabatayn heer qaramada madoobe oo ka hortegaysa in saliidda la geeyo israel turkiguma ka hortegi kara in dhuumahan la soo mariyo dalkiisa ee sidoo kale la weydiiyey maamulaha xarudda caalamiga ee cadaalada falastiin ee fadhigeed yiheen london jawaabta waxay noqonaysa haa iyadoo kiiska ay soo saarto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadda israel ay fududaynayso in turkigu tallaabo u qaado in ka badan toban bilood isra-el waxay si aan kale joogis lahayn ay u duqeysay kaza iyadoo duqiimo cirka iyo rasaas madaafiica ku beegsanaysa kaabayaasha ee rayidka oo ay ku jiraan dugsiyada bangiyada masaajidada iyo sidoo kale guryaha la degan yahay iyo isbitaalada weenacadda in turkiga haddii uu xidho fiilooyinkani si waafaqsan go-aanka maxkamadda caalamiga aysan wejihi doonin dacwado oo magdhow ah bishii janwari maxkamadda caalamigai ai c j ayay amarku bixiysay israa'il inay qaado dhammaanta laabooyinka laga maarmaanka ah si loo ilaaliyo dadka rayidka khaza ay kujirto in laga hortago isticmaalka hubka gobaad dadku ay ku badan yihiin iyo inay joojiso in gaajada loo adeegsado qayb ka mid a dagaalka sidoo kale bishi maarso mar kale maxkamadda ayaa soo saartay iyadoo amar ku bixisay isra'el inay qaado tallaabooyin laga maarmaana si loo hubiyo bixinta adeegyada aasaasiga ah taas oo ilaa maantadan aysan fulin isra'el karahaan gargaarka bini aadanimada ee qasa oo dhan bishii maarso maxkamaddu waxay sidoo kale amar ku siisay isra'el in si deg deg ay u joojiso weeradeeda militariga iyo fallo kasta oo kale ay ka fulinayso magaalada rafax taas oo geysan karta burbur jireed falastiiniinta guud ahaan garahan dadka ka barakacay dagaalka ee kaza koor inta uusan ku birin kiiska ee dacwadda ee koonfur afrika ee ka dhankaa israel turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey dhammaan wax soo dejinta iyo sidoo kale dhoofinta ee israel dhinaca ganacsiga taasoo soo afjartay كدوات دو بليون او دولار او غنعسي او دحيس اسرائيل سدوك لتركيا بركو قد يسمى مدحونا تركيا او حوشي للعين تيس اسرائيل يدا او بربر ايه ريزو زراء امامكو قميسي هتلر يدا او ردو قانسي دوك لأو تلمامي ان اسرائيل ايه تيدولة دارك حسا او خطر كوا نلاشي ادمي قوطان